مدحونا جمهورية الصومالي لان مدان موسى به عبد اوكاها اللي حالة دا قد يدالك ايا وحا او دول استاغي حالة دا قبل كسول كاسو شاقي ان قرانهان يا حكومة دي سباي مدنان تا كوباد اي سين دون تصدي نبال لوغو سو دبالي لا حالة دا قبل كسول يساقو ارين تاسي كاليين وحا او يري قدوك كوباد او مان تا مدان تا مسارة وحاوي لباتة دا كتر تا قبل كسول او اهي لباتة اي نافلي نصيب درحنا dad kood waa in xalilo dhibaatooyinkaas aanood si nabad dawlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay haba joojin dagaalka inay joojiyo shuruudahan ciidamadu waxay xakameeyaan qarar ahaan aynaan ku sii socon dagaal ay nabad ka doono bilowgay ilaalka u dambeysay maanta waxay ila tahay waxa jawaabaha loo tarayo nabadana laga wada shaqeeyo waana muuqataa saansaankii nabadda imika in loo dhigan uur yahay waxaan doon codsanaya Soomaaliya oo dhameeyay nabadda ku jirto sidaan waan dhibaatooyin maanta xalkeedu inuu yahay koow halka aan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Soomaaliland gudaheeda waxa weeye gobol Soomaaliland ka mid ah dadkooda iyo muwaadiniinta Soomaaliland oo wax ka tirsanaya dawladda oo dawladda ka cabanaya oo ka gadooday waxay u baahan yihiin in loo fariisto la dhageysto dawlad ahaan diyaar baa loo nahay wixii ku qaloocan laga saxo wixii laga qadaban iska galaabo iyaguna waxay ka qadaban ka galaabaan waana waxaan dhameysan karo haddii Soomaaliland madaxweynaha ayaa soo dhaweeyay cid kasta oo kala shaqeynaysa nabadda gobolka Sool waxaana uu ka digay gacmaha shisheeye ee faraha kula jira xaaladda gobolka Sool maanta waxaan leenahay arrintaas waa arrin Soomaaliland dhexdeeda ciidda nagala shaqeynaysa nabad ee ama dowlad ah ma ururo ee waraageena doonaysa ee daacad ugu taraysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waa noo ogolahay inuu kolka hore laakiin laga bilaabo waa Soomaaliland oo dhexda dhibaato jirta oo caawinayna waxaan aan ogolayn oo macquul ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mid ah Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin qeyri caadi ah la soo galo soo isagoo raacaya hab qabeliya taasi sax maaha Afrikoodan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday danna waxay mooday Afrika oo heshiis ku tahay in xadadku soo ahaadaan haddii kale Afrika cid wax samayn kara mayso xadka Soomaaliland waa ka caalamiga ah marka cid ka bedeli karta de afrikun buu la xiriyaa afrikoo tiraki isticmaalkay naga daayay mooyaane aynu isku war aynu dib u qaada mooyaane keligeed Soomaaliland xadkeeda la oran maayo gooni ha loo faquqo sharciga afrika ma ogola ka aqli ma ogola Soomaali waa qaybsan tahay qaybi waxay la nooshahay Itoobiya oo waxa leedahay waa ogolahay xadkan dhowreyna waa ka qayb waanu ku tahriirinaynaa iskaashi wanaagsan oo waanu ka doonaynaa wala yareen qaybi keenay wax la leedahay waa ku ixtiraamayna mid waa Jabuuti aan farba way degan yihiin oo wax wada leeyihiin oo dalay walaalnimo ku dhalanayo waa ku hambalyeynaa waa ku xaq dhowreynaa maamulka Puntland iyo dowladda Abdulkaalka ee Sare ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya wax leenahay waa faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhameysan ee noodaay dowladda Itoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato hagtay walaalin baan nahay maadi la qabanaa wax nabad ha nabadda cidii la qabso oo ogolahay cid walba laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabad waa maxay waa arrin Soomaaliland dhexdeeda madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim iyo lagama maarmaanba ay tahay inay dalka ka qabsoonto doorashooyinka kala duwani iyadoo dhibaatooyinka imika salaas caalu taagayeen haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashada taagan tahayba dee socon maayo distoorkeena adhigaya shatiya salaamar cusboonaysiyo hadday dhibaato jirtana waa in muddo yar uu nagu daraayo aanad loo dheerayn doorashooyinka waxay noogu xirsaaraan guddida doorashooyinka qaranka waxay noo keenayaan inaan uga fadhaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waqtiga la qaban lahaa iyo muddadii waddada la marin lahaa mid yar iyadoo waa cadaan imika
واحد كنجرة قصب وير بدور شغل دور شوي واحد كنجرة صدح ذي حسب قرن وقت وذا عي وادور شذي قال كرن إلا يقدر لو دورته وحركة نو تاجر توبر أورو أو سيرتيفيكيت دو سي اي إلى أوتر تمام إلى حسب قرن غضان ويقول درك تاجر ورا وردي محا وقت يرى لو قاضي وحنو بهذا هنا نسمو قايلو إلى أنه دق دق gudiga doorashada uu codsano bal inaynu sabayaa qorshe aynu waqtiyeenu ka bixi karno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadii ma waxaynu amar isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururada doorashadii galaan oo tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran Axmed Saki Daahir Xasan warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa